gaar ahaan aanu anagu qiimo dhimis u sameeyney ardayda anagoo runtii kombiyuutar casri ah oo la jaan qaadaya maanta waxbarashada carwada qiimo dhimis aad weyn ugu sameeyney shirkadda super group oo kamid ah shirkadaha ugu ballaaran ee Soomaaliland ayaa si weyn uga dhaxifaysay carwo ganacsiyeedka tobnaad oo lagu soo gabagabeeyay hotel Mansoore Hargeysa madaxa suuq geynta ee shirkadda super group Hassan Gole ayaa lagu doonsiyay abaalmarin lagu maamusay shirkadoodu sida hufan ay ugu adeegtay macaamiisha kala duwan ee soo booqday muddadii ay socotay carwadu Hassan ayaa macaamiishooda ugu bushaareeyay qiimo dhimis ballaaran ee macaamiisheeda kala duwanayd ee muddadii 7 cisha ahayd ee carwo ganacsiyeedka tobnaad ee Soomaaliland ay socotay nagu soo booqanayay shirkadeeda Super Group of Company oo runtii ah shirkad looga bartay adeegyo kala duwan haday tahay qalabka guryaha qalabka xafiisyada qalabka tiknoolajiyada iyo service solutionska macaamiisha kala duwanayd ee nooga yimaysa gobolada nooga yimaysa degmooyinka kala duwan ee ka faa'iideynaysa qiimo dhimistan sameeyney haday tahay kombiyuutarada haday tahay moobilada iyo haday tahay qalabka guryaha oo nuu qiimo dhimis weyn ku sameeyney macaamiisha ka faa'iideysatay ee nagu soo booqatay ee aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna runtii ee shirkadeedu waxyaabaha muhiimada koobaad siisaa waa macmiilka macmiilka markasta noo mudan ee soo kale waxaan u mahadcelinaynaa rugta ganacsiga Soomaaliland oo suurtageliyay inay kulmaan macaamiisha sharaayiga kala duwan ee iyo shirkadaha ee haya alaab iyo adeegyada kala duwan ee iyagoo dhamaan shirkaduhu guud ahaan la sameeyay qiimo dhimis kala duwan gaar ahaan aanu anagu qiimo dhimis u sameeyney ardayda anagoo runtii kombiyuutar casri ah oo la jaan qaadaya maanta waxbarashada carwada qiimo dhimis aad weyn ugu sameeyney waxaan ugu bishaareynaynaa dhammaan macaamiisheeda ku kala sugan dhulka Soomaalidu degto iyo geeska Afrikaba in aanay noqon doonin markii koowaad aynu idiin baahino qiimo dhimis marar badan oo kale aanu macaamiisheeda goobo kala duwan aan ugu soo bandhigi doono qiimo kala duwan alaab iyo adeeg tayo leh annagoo iyaga raalli ahaanshiyooga ka shaqaynayna waxaa xusid mudan oo aanu ilaabi karin oo aanu mahadnaqaynaa tiimkii super group runtii 7 cisho dhabaradeega sameeyay ee duhur iyo habeen iyo maalinba macaamiisha sida hagarlaanta ugu adeegayay tiimkayga super group runtii carwada ku sugnaa aad baan ugu mahadnaqaynaa dulqaad bay sameeyeen dadaal bay sameeyeen sida ugu wanaagsan bay macaamiisha ugu adeegeen markasta macaamiisha waxaanu leenahay bulshada qaybaheeda kala duwanba shirkadda super group waxay diyaar idin la tahay alaab iyo adeeg hufan oo tayo leh aanu ahayn shirkadii ku guuleystay jaysadii amba abaalmarinihii shahaadooyinkii la bixinayay ujeeddaduna waxay ahayd inaanu carwo ganacsiyeedka Soomaaliland door weyn ka ahayn aad u muuqata aan uga soo qayb galnay alaab iyo adeeg wanaagsan aanu ku soo bandhignay واو اسبوع كيسو في عايز احيانا ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها